kulanti wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka universal ee magaalada hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdisalaan hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan arrimaha waddanka Yemen ayaa ku booriyey dhinacyada dirirtu ay ka dhaxayso ee waddankaasi in culayska ciidamada ay ka dulqaadaan magaalada dekedda ah ee Xudeyda oo ay oofiyaan heshiiskii ay qaadeen. waxaana laga soo dayrinayaa xaaladda macaluul ka dhacda waddanka Yemen. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isniintii maanta ahayd gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. waxaana halkaasi wadahadal uu kula yeelan doonaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. ciidamada asluubta dalka Soomaaliya ayaa shir jiraa oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho. waxa ay kaga warbixiyeen weerar la sheegay inuu ka dhacay xabsiga magaalada Muqdisho oo xubno u xidhnaa ururka Daacish ay ku qaadeen nin dhalashadiisu ay British tahay oo dhawaan laga qabtay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. waxaanu idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya ayaa waxaa xabsiga laga sii daayay ninka bilyaneerka ah ee Itoobiya ugu taajirsan ee Al Camudi. ninkaasi oo muddo 14 bilood ah isaga iyo rag kale oo maalqabeenna ahaa iyo siyaasiyiin hore ay ku xidhnaayeen waddanka Sacuudi Arabiya. maamulka dalka Maraykanka ayaa ugu hanjabay dowladda Venezuela in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan oo jawaab kulul ay ka bixin doonaan haddii waxaan dadaada iyo cagajuglaynay ay ku timaado diblomaasiyiinta Maraykanka iyo weliba sarkaalka ugu sarreeya mucaaradka. qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah haddii aad hore u maqashay aaladaha loo yaqaano robotska ee ah mishiinada fahmada leh oo markaasi ka shaqeeya meheradaha ay makhaayaduhu ka mid yihiin iminka taa iska ilow, arrintu waxay maraysaa inay dadka la sheekaystaan oo ay la kaftamaan oo carruurtana ay la ciyaaraan intay weliba cuntada qaybinayaan. waa inoo goor dhow. jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan arrimaha waddanka Yemen ayaa ku booriyey dhinacyada dirirtu ay ka dhaxaysa ee waddankaasi in culayska xagga ciidamada ay ka dulqaadaan magaalada Xudeyda ee dekedda muhiimka leh. magaaladaasi oo ay ku gadaaman yihiin dhinacyada isku haya waddankaasi xuutiyiintuse ay gacanta ku hayaan. waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda cunto la'aanta iyo macluul ka dhacda waddanka Yemen. maxamed axmed xaaji cagmadhige oo London jooga ayaa warbixintan inoo haya. xaaladaha ka jira dalka Yemen ayaa waxay ahaayeen kuwa muddoba laga dayrinayay tan iyo intii colaaduhu ay ka bilowdeen 2015-kii, kuwaasi oo u dhexeeyey ragga iyagu taageeraya dowladdii hore ee ka jirta dalka Yemen ee Sacuudiga horseedka ka yahay iyo mucaaradka xuutiyiinta oo iyadana la sheego in Iran ay taageerto, balse Iran dhumarar badan arrinka ay iska fogeysay. arrimaha colaadda dalka Yemen waxay noqdeen kuwa aad u liita marka la fiiriyo dhibka ku dhacay dadka rayidka iyo dadka kaleba, taasina ay keentay barakac xoog leh inuu dhaco, dhinaca kalena cudurro ay ka dhashaan mar haddii fooda la gelin waayey meelo badan oo dhibaatadu ay ka dhacday ayna dhinteen dad badan kadib markii isbahaystada Sacuudiga horseedka ka yahay cirka wax badan ay ka weerareen. kuwanaan ruux ayaa geeriyooday iyadoo qaar fara badanina ay ku barakaceen gudaha dalka, ilaa iyo 20 milyanna ay saameyn xoogle ku yeelatay guud ahaanba marka la fiiriyo abaarta iyo colaadda iyo weliba daawola'aanta iyo cunola'aanta ka jirtay waddankaasi Yemen.
هدبا دور جير ايا مجتمع عالم كو اسكو ديان ان لا اسو كيونا لبدا دينا ايا دقاشان او لا اسو كيونا ميل دوني دا كميدا سيدا مقالة دا جنيبا اوكالة لكن اي كباق سيدان دور جير دينا حوتيينتو آخر تانكي جمعية قرومها كده حيسا ايا بشي ديسمبر يلا صورا في وعي كو قولي ستي ان حوتيين تا ايو وليبا دينا عاكلا اي سايا اي كو كلمان ودن كاسي اسويدن تاسينا لو اركيو قول ان وحيابها لو بلمي مركاسي لفوليو مجالة حديدة أو مجالة كلية أدنى عاد كده أي عنوين كي جرجر كي شدال كبا كي مدان أي واحد هيد ماشة جلوف كعلادات وجودن بيا مدبة وكشري ولنا وكشراء وحلا بلمي لبدا أدنى عبء إذا مدو ده إنا كسر عن مجالة صفر صدلاص يضط كهل كده جن يقوى كله أدى جن قبل ده كلا دوان جرجر ك يداود الجرسيو لكن سبلنتي يدا هيدي حلقة لا بلمي إن إذا مدى لقصة عرو أي دب ودعدي تاسنا وحايا كان تقيل دهان كالإن مركة لكتما دو إرقيق الجمعية دو قرومها كده حيس أقابل سندلك يمن أو أقوباقي لبدا دنا عيسايا إن إذا كودة ساران سلوبت باديو داد آد أفرا بدن أو دبت أقوين دونيز مركة لفيري أي عيساتو ودن كي يمن حالة دا كتيرتا دنا عا داو يريدا دنا عا عنا يريدا iyo dhinaca cudurrada kala duwanba iyo dhinaca dhimashada waxaa loo arkay wadanka ugu dhibaato badan marka la fiiriyo meelaha badan ee culaduhu ay ka jiraan ee adduunka aynu ku noolnahay nin isagu dhaqtar ah oo lagu magacaabo Chris Hogue oo u dhashay wadanka Britain ayaa isagu dhawaan ka soo laabtay magaalada Xudeyda waxaana uu sheegay in uu arkay waxyaabo badan oo dhibaato xoog leh ku ah bulshada halka degan waxa uu la shaqeynayaa dhaqtarkaasi dhaqaatiirtan xuduuda lahayn ee MSF waxaana uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in tallaabooyin degdeg ah laga qaato sidii loo badbaadin lahaa dadka faraha badan ee dhibaatada iyo dhibta xoogalihii ay haysato wadanka Yemen waxa uu ahaa mid isagu culada ee ehel u noqday marka la fiiriyo xootiyinta iyo ragan kale ee isaystay dawladda laakiinse ay dhinaca dawladda wax badan cirka ka taageerayeen taasoo taageeradu ay noqotay in dad badan ay dhintaan oo ah arruur iyo haween iyo kuwa kale oo waxba galabsan oo taasuna ay keentay murugo xoog leh in laga arkay sawirrada kala duwan ee ka imanayay ee dalka Yemen waxaa daba la eegayaa codsigan ugu dambeeyay ergiga jacaylada qurumaha ka dhaxeysa ee Yemen ee ah labada dhinacba inay ciidankooda ka qaadaan Xudeyda iyo in Xudeyda ay noqoto meel la keeni karo wixii marka loo baahan yahay ee bini'aadamka in lagu gargaaro ay tahay hoggaamiyasha Soomaalida ee ku sugan magaalada Garoowe ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa kulan halkaas ay ku yeesheen waxa ay ku heshiiyeen in kulan kale hadii la yiraahdo bisha March ay ku yeeshaan magaalada Garoowe warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga halkaas nooga soo warama kulamadan oo labadii maalmood ee la soo dhaafay uga soconayay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dawlad goboleedyada ayaa waxa looga hadlayay xal u helida iyo dhameynta madmadowga ku kala dhex jira madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada kuwaasi oo muddooyinkii dambe uu ka dhaxeeyay khilaaf siyaasadeed madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa marti geliyay kulamadan waxaana ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya kulamada ayaa diirada lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada isla markaana loogu horseedi lahaa dalka in uu horay u socdo una gaaro nabad waarta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo saxaafadda shir jiraa ugu qabtay hoyga madaxtooyada ee magaalada Garoowe ayaa ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay shirarkaasi waxa uu sheegay in madaxdu ay isku raaceen in bisha saddexaad shir wada hadal ah lagu qabto magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland isla markaana madaxweynaha dawladda federaalku uu ka codsaday Puntland in ay shirkaasi martigeliso isna uu aqbalay martigelintiisa waxaa aad looga wada hadlay marxaladda adag ee dalku marayo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada dalka looga wada shaqeeyo sidii dawladda Soomaaliyeed dib u dhiskeedii loo gaari lahaa meel wacan shirkaasi wuxuu albaabada u furay in si qoto dheer loo wada hadlo iyadoo kulankii caleemasaarka oo ay qayb ka ahaayeen ismada reer Puntland waxgarad abwaaniin iyo dad kale oo magac iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed ay aada u soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed iscafis guud uu halkaa ka dhaco maadaama fursad aada qaali u ahayd waxaa dadkii oo dhan isla qaateen ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed in wixii dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jiray xal dhalay laga noqdo hore loo socdo
دلك أيد من نمدي سلقة شقيه رنتينا وعهد كلن كاس كلن تاريخه وقرو وكم قبصوما وإلهي والناس ورجلي كل ماذا سجود ماذا حلا معمول هذا دولة حمناها كاية دولة فدرال كوار سوار كان وحقوق الحار والنقضي إن كل ماذي قد حين جري ومدو حكة كجري كلا قيب سنان حق رأيي أه درتاد ومفتاح النقضي إن ماذا حدا دولة حمناها كاية دولة فدرال كاية مدعوينو أي كلن ما أنت وضيشان كلن كاسو لو حقوق الحاري إن ليسكو عفيو وحيابها خلاف كشخص قال غصاره دنت جود يدلك الجواز الشقيه هؤلاء هي أجندياش النبته وها دولة بسدة سقة تدر لاجله أو أد لا لفجره سلوجاره هرمر شعب كصوماليد كلها نور عيان رنتي أرنتاس وحي هرسابدي إن مدحوينا جمهورية فدرال كصوماليا وسوجيريو إن شر لي سقوي ما هذا برتماها بيش صدحات ونقعد صدي الدولة دا بنتلان إن أي جوجشاس مرتجلسه أنا أقوى الله يا مجا الدولة دا شعب كبنتلان وحن أقبله إن جوجل نبضات ولو جوجل حارة إن سومالي من نبضات يوجر كذا لغة شقية الوقبته مجال هذا جروه وحن كفر أحسن هاي إن أي بنتلان سيده هرب واحد إن أي كشقية من نبضات سومالي الدولة نبضات سومالي إن كان أنت سفر فرعون وقادته waxaanan ugu baaqaynaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in dawladda Puntland u furan tahay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dawlad goboleedyada oo isugu yimid caleema saarka madaxweynaha Puntland oo 26kii bishaan ka dhacay magaalada Garoowe ayaa wixii ka dambeeyay caleema saarka waxa ka dhex jiray isku soo dhawaasho Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Universal TV Garoowe رئيس الوزراء الصومالي حسن علي خيرايا سنين تيمان تهيد قاري مقالة نيروبي مقالة مدحدة دلك كينيا وحلقوا وضعينو هالكاسي كل ما كلية لن دونو مدحوينها ودن كينيا وهورو كنياتا ودن كينيا ايا وحاو كم بديها ودن مدع ايدا مدع كبيريي هاول قلق مدوغ افريكايا كسعودة دلك الصوماليا واربحين تنو وحينو هيا سكري محمود علي رئيس الوزراء الصومالي حسن علي قيري وفديه قامين يا مانت قاري مقالة نيروبي ودن كينيا كدب مركي وعزومات رسمية كهلا رئيس الوزراء مدحوينها ودن كينيا وهور كينياتا رئيس الوزراء يا مركي وطقي قرون كديارة ذاها مقالة نيروبي وحاحل كاسي كسو دويي مدحك سعوتي الدولة كينيا يمسولين تسفارة الصومالية يكل ذاهاي مقالة نيروبي كدب وحاور باهين توقور بحي وجيدة سفر كرز الوزارة محمود أحمد نور ترسن وها سفير كصوماليا وقابل سن ودن ككينيا invitation رسمي هو كيميد وحونا لكل ما حيا الساعدة صوص عدا مدحينها هورو كنياتا تاسنا وحي أصلا وتهي حرير كوين سيحو جيسان هيا مالين بمالين تقدم بيس ودحي دولة الصوماليا يا كينيا كينيا ودن آدي آد مهم وقع سياسة دينا رماها دي بدا واسبابه قارعة أو جردرتيس اسبابها وحاكمي دا مركوبه هريسي حدود إنا لالين حي حدود كاسنا إنو تنشن كجرو أو سيكوريتي إيشيو رما كسابسن سيكوريتي شباب إنا يماركت مالها سكدقال قشو أو عما كينيا دباتيسو عما أنا كنا دباتيسو عما شعبك سوماليا دي بير ليدا ومحول ليدا اي دباتيسو طلبات كينيا وحكون ضد بدن أو سوماليا أد حوجن أو جناستها ورنتي جناس حوجن كود ودن كان حدنا وحاو سومالي بدن أو ودن كان كينياتي أدلته وهذا سياسة ده ما يرفي عنه جدرا وحصلن وحكيني سماركتي حرير كان إنه نقض حرير جارة أو مهمة أو حوجن إنه نقضه أنا كنا وحاو إن نسيحو جنوي ما أنتنا تلابي أتاي حرير كاس إن السيحو جي سيارة دان أكوين برايم منيسر كخير وحان فلها يا مركا إنو مالين بمالين تكدن بيس وسيحو جي سندونو حرير كاد حيا دولة كين يا دولة سوماليا وحان ربنا وحاو سيدا حد الموغاتا جناع السيبانا قد حيا لكن جناع السيبو مدين لترنا وحان رجعين إن مر شربا كسعود حد مانتي بالربا
JCC لدهو شركة سيمارك وحن رجينينا إن لغوص قاضي دهونا قدبو بدن أمني جي لغوص قاضي دهونا دغالة هي تأيي ومارك تجنع سجى لغوص قاضي دهونا وحن رجينينا سوماليا وحيك من نقطة إكوس أوركان أي كمن نقطة إن فائدوين كودة إن أي عانا ما شاء زكريا محمود تمعده يونيفرسال تي في مقدشو سراكيل سراو كثير سن عيدن كاسلوب ته دولة دا سوماليا ايا شير جرايدو ماان تاي كو قبتين مقالة دا مقدشو وحاي كغا ور بحيين ويرر لشاقاي انو كد عي حبسيقا دحي مقالة دا مقدشو ورق احد حدنا ان اي كثير سنين ارور كداعيش اي كو قادين نندل شديسو اي بريتش تهي oo dhawaan laga qabtay gagida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ninkaasi ayaa waxa la sheegay inuu sitay waxyaabo aan loo ogolayn in diyaaradaha lala raaco warbixintana waxa ino haya wariyahayaga Cabdi Axiis Ibrahim okay taliko xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Abdikariin Cali Afrax oo shir jiray saxaafadda Muqdisho uu ku qabtay ayaa ka hadlay warar sheegay in maxabiis Daacisha ay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ay ku dhaawaceen nin ajnabi ah oo maxbuus ah kaasi oo dhawaan laga soo xiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib markii lagu qabtay walxa laga shakiyay oo diyaarad oo la raaci rabay tali ku xigeenka ayaa sheegay in laba nin oo isugu jira shabaab iyo Daacish ay isku dayeen inay dib gaarsiyaan ninka janabiga ah balse arintaasii uu ka warhelay taliyaha xabsiga dhexe kaasoo fashilay qorshahaasi sida uu hadalka u dhigay tali ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed halkan wax dagaal ah oo ka dhacay ما تشيل وحلا قالي يا وحلا داوعي ما تشيران واتشيرا لين اجنبي ولا شاد انجليزكا هايستا لا باتشي سيرو هايستا فرانسيس نوا يعني هايستا حبس كان روكو حرين ياي وانيك مال لويد لغا سوق قبني اي ربوركا وبيض قبا وعافماد قبا وحالو غشكيي قوليو داعشة وعبسي كتيرة تشيقودة إلي آن دلة وبربغاندة إيضانة ومسو رجلين أو وألغا هرتقي إنفرمشي كاس markii uu helay taliya xabsigu oo u diyaar garoobay wax gaaray ninkaas ma jiraan lafihiisa ayaa la idin tusi kara hadda oo arki kartaan hadduu wax qabo oo uu dhaawac yahay iyo hadduu bad qabo looma baahna waxaan jirin in la sheego oo ilaahay xaqiina dambi looga galo dalkana dambi looga galo ciidanka gacanta ku haya maxbuuskaasna dambi looga galo isagana waa doon ilaahay in been laga sheego barbaganta oo jirin looma baahna tali ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya General Abdikariin oo si hadlay ayaa sheegay in saraakiil ajnabi ah oo ka socday shirkadda Bancroft iyo kuwa kale ay soo booqdeen ninka ajnabiga ee u dhashay waddanka Ingiriiska isla markaana ay qireen in aysan wax dhib ah gaarin qolyihii safaaradda Ingiriiska iyo maxaa ku jira qolada la shaqeeyda Bancroft si ay diin la shaqeeydaan way u yimid inoo ku arkeen waxa uu qabaa inay la jirin ragii markaa tafsiiri jiray wanaag xumaanta u tafsiiri jiray oo dalkan isha u yeelay oo aan ilaahayna xisaabin ummadoodana xisaabin ciidooda iyo calkoodana xisaabin ayaa barbagaan duxun fidinaya Abdaxiis Ibrahim Xabdoke TV Universal magaalada Muqdisho waagaa guli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idin ka imanaya استودیوها تلویزیون کیونفرسال مقاله ده هرگیسه ور بحنا هکل ایوریا شی دوینو صادرنا و حاکم ده. مدحونیه هرای سومالیا شریف شیخ احمد آن مشرح اتر تما یا دورشده سوس عتی سومالیا. او رئیس سینه یورگیسی دوغو و اندال کنیکی یا سید دیلی نیشن.
ستاندر یاد استا. ایا وحاء کار لی وحیا بیه قومیم سنا. ای اقاب سومای دوردی و هجامین ایی. مدحون شریف شیخ احمد ایا لغو حسوس تا گلیه دوردی سوای کجارتی دیبوسو علی تامان ک ودن کا. کحرین تا کحذال شباب مقاله ذم مقدسه یادگا نذا کحرین عاصم دا سومالیا. مدحون شریف ایا ورئیسی وسیله ی ورگیسی دا. وحاء کوشه گین مرکی حلقه و کتگای کحذال شباب. ای هایان کوسی میگم یا بر سر حکومت دیه کدام بیای که گابیان لذگالن که کوچهار گفته دیال شباب سید و کلام است شریف شیعه احمد انتی و حل که هایی وحوصور جلی دیو دیس که های ده دولی جوای کمی دیهین سمعنت دستور که کمیلگار که ودن که وحنا گذاه سومالی لغو خبته دورش دی وجوه رئیسی تنیا وحی کدام بیای بربر کی دولت دی دحیه تاس او حل جاسی لغو دورته هجان کی دلک وجو سر رئیی ای دولت دی مدحون حسن شیخ محمود دولت دی کمیلگار که های دیو هجامی نیا مدحون شریف شیخ احمد وحی سمعسی قرش دی بلای سوگو سوالی نیا دمان دوینها سومالی وحنا دیبلو بلابی وضع هذا الكسومالي هي سومالي لان كاسو قرشوه وها ان دل كدبلو مذيئيو مستشريف شيخ احمد ايا سورقل يديبو سوالين تحرير كسومالي كالاد حيا عالم كاينتي سكال وحانا لباتان سنة كدبلو داي ترتن كدولة ذه الدولي داي كدون ايان انا يديبو كفرطان سفارة ذيه اي كولا هايين قده ها دل كسومالي سومالي وحا سند كي لبادة كون يكو يطبانكا بوخش رسمي كوجي مترجب دايب اردوغان او هارز الوزاره ها ودن که ترکی گه حلی گاسی ها دن احمد احوینه ها ودن کاسی وحانا داد که فلانقی احریمه ها سومالی ایا من سیهین این مدحوین شریف وها قف کی ابوری علاقات که قطتا دیر ای کرده حیا دولده ها سومالی ایا ترکی گا و گامیه ها حسبی گه همیلا قران شیخ شریف شیخ احمد ایا ورگیسید و شیگین اینو ویهی آبها عصب سومالی ها استان فرصت و مرکله دلک دیب وجوه جامین کرواسگی حس بگیسو سد عبد تعلیل یونیورسال تیوی نیروی معمول ک اسپتال ک جزیره و کمی در اسپتال دفرها بدن لی کیال مقاله دم قدشو آیا وحی شگانی نیسو کردیان دخاتیر عصب و خبرد وین لی و کیمید ودن ک سومالی دبده هیسا وربحنت نوحی نوحیا عمر محمد صومانه عزبتال که جزیره و کمی در عزبتال دو کیل مقاله در عاصمه دادل که مقدسو آیا لغو سوکردیه سد حکم در دقتیر اجنبی آخ او دل تای دل که هندیا کواسو حرونت عزبتال که کهول جلی دونه مدت دو بعدا معمول که عزبتال که جزیره آیا مانتا وربهینتا و حیوش یعنی انت دو بعد کسوس عض دقتیر تنه ای سیتو سوگهول جلی دونان حرونت عزبتال کن دکتر عبدالشکور محمود احمد و احمد حعافیمات که عزبتال که تخصصی که اه جزیره ایا وربهینت اش رحی و حیابها ای دقتیر تن که قبلا دونان حرونت عزبتال که مدت ای حال کن چوگان مانت و حال سوگارن دقتیر که قبلا ایلا یسدح و که ایمان دل که هندیا دقتیر تاس و دلاب کود و آدوق بدنا بکانه دن آمال بنویس ولع لب نیست دقتیر تاس آکلا اح دختر که لفها و بدلید جلبها یا سینها یا دمان قلم دکل دوون لفها کو تخصصی یا دختر اسپاینال سرجریه یا لف دبرت یا ایوان نرفها او کجی رو سامینای دختر کسی دهاد اسیگان وحیان دختر که قلین که هباتو بیلیاری برک یا بروین کیسا یا محلی را ده حمیتی ده مرکز دختر تسمانت این سوگارن انشالله مدت طبعا یا دوربری ای جوی دونان اسپتال که وحين فرصة أتاه إن شاء الله إنه كفاية ديستان ومدى الصومالية عفمات باهيذ وين أقابان ومدى دور انتا صجر أي بدن كد آذان دي بدها أو في زوين كي وحي إسكادقين دكتر ديبك أو كمي دا دقاتير تسيدة توسكا أمدى دا تدبات كوغهو القلي دون تحارون تعزبيتا الكجزيرة وحاو شاقة إن أهمية قاره أي سين دونان بوكانا دا لايل داران عدرا دا قارك أه قارخان لباتوين كاللفها وحانا أو صوها دا القادة إنو كفر حسن يهي إن حارون تعزبيتا الكان وكهو القلو And we have come here to see the patients who need treatment for both spine as well as hip and knee joints. And we're here to operate also some of the surgeries where the patient requires surgery, then we'll be operating conducting surgeries here as well. Most of them are having knee joint pain and even back pain also. So there's a common problems what we see in India as well. So elderly people, aged people, and of course with the injuries, gunshot injuries, they are also coming up with those problems.
dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan cudurada cagaarshowga burooyinka iyo lafaha xanuunka waxay u aadi jireen dalka dibadiisa waxana maamulka isbitaalka Jazeera uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in ujeedka ay u keeneen dhaqaatiirtan ajnabiga ay tahay sidii ay u dhameystiri lahaayeen baahiyaha ay qabaan dadweynaha Soomaaliyeed Umar Maxamed Soomane Universal TV Muqdisho وهذا قولي واحد نقله سعطان وراك عالم كا ويدين كي من يا استوديوها تلفزيون كيونيفرسال مقالة هرجيسة وربحناها كلا أيوريا شيء ضاي نور صدرنا وحاكم ده مسؤولين كسعطة وزارة هولها جودة دبليس كحكومة فدرال كصومالي يا بنك جهر مارينتا أفريقيا وحيسو جارين دقمة الجرعل وحنا يكون لقعتين قيبها كل الدواني بلشدة سد جرع سطدة حوين رقم كمامل كدقمة يوليبا agaasimaha wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta galmudug qorshahooda ugu weyn ayaa ku sheegeen sidii dayactir loogu sameyn lahaa wadada xariirisa degmada Matamaan ee gobolka Hiiraan iyo waliba magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug taasi way ka muuqato burbur lixaad leh gudoomiyaha degmada Gurceel Cabdullaahi Beenta oo kulanka daafuray waxa uu sheegay dadka reer galmudug inay diyaar u yihiin sida uu qayb qaadan lahaayeen dhisidda wadada aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad madaxda noo timid waana inuu soo dhaweynayna إن شاء الله تعالى وددنا إن كما ملأهان إن كشعب أهان انتبه وأنك قيب قادنا إنها الدليل هي قادة وأنك قيب قادنا إنها ولي بسيب باحد وإن أنا وقيب قادنا إنها هديتها هي إن سيدة أنو شاقنا حق دقالة إيا حق محي أهيتو عيدا سفلن تري أيان وقيب قادنا إنها قار كم بذاك قيب قلياشا مضاشا وحا أي صورة ويين حضلك وزارة دا حولها قود إي ديبوليسك الدولة دا فدرالك الصوماليا dhammaanteen waxaan u diyaarinahay rag iyo dumar sidaan dhanna waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino ummadani iyada isku tashatay dhibaato farbadan ay soo martay maanta haddaad noo soo istaagteen wallaahi anaguna fadhigaan kaga kacayna ma garatay fadhigaan kaga kacayna xamra kale markaa dirbaa warka imaa waa arkay dhibaato roob imaana wado dhamma khatar hebel gaajaan u qabnaa maahan zaa'idan u nahay waxaana diyaar u nahay hadaan arkay galmudug khaasatan degmada Gurceel dadkii joogaa inaan shirka ugu dambeeyay inay furto diyaar aan kolay si Cismaan uu sheegay waxaan la qabaa inaan maal keeno xoogeyna wax walba aan kureyno marka inaan u qalana waa moodaa maadaama dawladdu way jirtaa la aan maqli jirnay maanta wax kuweed hadday noo imaadaan naga malaabta waaye ilaahay maxaa tiraday hana la garab galo anagana waa soo dhaweysanayna kulanka oo qaatay saacado dheer kadib waxa si wada jir ah u soo gabagabeeyay Cabdi Siyaad oo ah mas'uul ka socda Bankiga Horumarinta Afrika iyo waliba Injineer Axmed Diirye agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda barnaamij aan ku socono midka koobad waxa weeye Facebookiisa koobad waa in la dhiso wadooyinkii soo gudoomiyaha Cabdi Siyaad oo ka warramay wadada maxil hore la dhisay ilaa burburkii dawladda maxamed Siyaad wax ka dambeeyayna wax rehabilitation ah ama dayactir in la helaa minna mahdin barnaamijka marka waxa si kaashanaya African Development Bank iyo wasaaradda hawlaha guud labadooda si bilateral ah ku wada saxiixay wasaaradda hawlaha guud ee maamul goboleedana ku jiraan waa barnaamijka meesha dhan wax laga qabanayo waa maamul goboleedyada barnaamijka dad gudaha u kala gudaha u galo waa wadooyinka maamul goboleed dhammaan tuu lagu sameeyay galmudug ku jirta waxa ku jirta Puntland ku jira Jubaland ku jirta waxa 75% mashruuca wuxuu waxa aad uga faa'iideysan doona maamulka galmudug 75% mashruuca wadooyin kana ugu jira degmada mid Gaalkacyo ka bilaabto la hadlo xubiyaha ugu jira meel walba si sameeyay waa lagu soo safeeyay mas'uuliyiintii injineerada la socotay waxay xog aruurin ka sameeyeen shacabka Gurceel lanka kale waxay cabireen balaca wadada qaabka ay ku dhaxmari doonto gudaha degmada maadaama ay soo bandhigeen wadada cusub inay ka weynaan doonto wadadii hore Cabdul Qadir Gure Universal TV Gurceel wahagaag wali waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idin ka imanaya studiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa warbixinaha kale ee wali inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin naga soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Djibouti oo ku saabsan wafdi ka socda waaxda isgaarsiinta ee Kenya oo ku sugan dalka Djibouti wada hadalana la leh saraakiil sare oo ka tirsan waaxda isgaarsiinta ee Djibouti aan si ku horeyna magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacday doorasho loo gelayay kursi ka banaanaaday baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya doorashadaasi sida ay u dhacday waxaynu hayaa wariyaha iyaga Baydhabo Muxyiddiin Xusni
kursigan golaha shacabka ka banaana ee doorashadiisa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo waxa ku tartamayay ilaa 4 musharax oo kala ahaa Cabdullaahi Sheekh Maxamed, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur, Isxaaq Khaliif Cabdullaahi iyo Xasan Macalin Ibrahim sida gudiga doorashada ay sheegeen. Sida sharciga ah ee doorashadii xilbanaanadii hore Baydhabo lagu doortay waxa dooranayay ergooyin gaaraya 10 iyo 1 laakiin ergooyinka maanta kursigan doorashada ka qayb galay ayaa gudiga ay ku sheegeen 44 ergo. Laakiin holka doorashada ka dhacaysay waxa fadhiyay halka musharax ee kursiga ku guuleystay Cabdullaahi Sheekh Maxamed iyadoo saddexda musharax ee kale kuraastoodii la diyaariyay ee ay banaanayeen. Mas'uul ka tirsan gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sababaha musharaxiinta kale ay uga maqan yihiin u sharaxay ergooyinka iyo waliba xubnaha korjoogtada ka ahaa goobta doorashada. Kursigan saad u jeedaan waxaan lacagta ka qabannay 50,000 oo aan shahaadooyinka siinay afar candidate ayaan siinay. Afartooda candidate waa la ogeysiiyey kursiga waqtiga la qabanayo. Dadka murashaxiinta ee kursiga u tartamaya marna iyagu xaq ma laha inay ergo keenaan. Ergada waxaa keena odaga 135 ku jira oo la tashanaya odayaashiisa dhaqanka ayaa keena. Laa ninkan fadhiya walaa kuwa maqan erga inay keenaan shuqul kuma laha. Iyaga shaqadooda waxaa weeyaan ergada marka la soo xareeyo inay u tagaan, ay fanfataan, ay la sheekaystaan, walaala wii codee ay yidhaahdaan, ay baryaan, ay tuugaan, ay shukaansadaan. Shaqadooda waa intaas. Hadhow markii meesha la yimaadaan nin walbana wuxuu Ilaahay siiyey oo cod uu tirsado ninkii helana loogu mubaarakeeyo waa. Kadib codaynta ayaa bilaabatay waxaana ergooyinka ay u codaynayeen kuwa maqan xitaa maadaama sharciyada laga rabay ay buuxiyeen. Tiranta kadib gudiga ayaa ku dhawaaqay natiijada waxaana 35 cod ku guuleystay Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo ahaa musharaxa keliya ee goobta fadhiyay. Cabdullaahi Sheekh Maxamed 35 cod ahay, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur 2 cod ayaa helay, Xasan Macalin Ibraahim والبنا هلنا إساق خليف شيخ أفرغضة هلي القطن اللاوي لما قفنا ما بخير كان مطور شر مقايد معنا مقايد عدت في إساق ليك عين أفرطني أفرك عين أفرطني لما قفنا عديتي صدق إشان قط ميتا هلي الله شيخ محمد وكيل. 28-kii bishii Abriil ee sanadii hore ayaa kursigan waxaa ka geeriyooday marxuum Khaliif Shaah Cabdullaahi Duuray oo golaha shacabka ka tirsanaa. Musharaxiinta goobta ka maqnaa ayaa dhowr jeer gudiga doorashada ku eedeeyay in kursigan gudiga doorashada uu afduuban yahay, waxaana muuqanaysay in tabasho beesha kursiga iska leh ay ka dhex muuqatay sida goobta doorashada laga dareemayay. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo. Waa hagaag weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direen waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Marwo Hindagaani, isduwaha caafimaadka Saraar iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adda Gadar Jaarad ayaa ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka degmada Wareedaad ee ka tirsan gobolka Saraar. Xaruntani hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa dhisaysaa isla markaana qalabayn doonta hay'adda caalamiga ah ee Gadar Charity, sida uu sheegay Cabdi Fataax Mire oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay'adda Gadar Charity ee Soomaaliland iyo madaxa guud ee mashaariicda hay'addaasi Cismaan Ibraahim Muuse. Marka hore Ilaahay waa mahadle mar labaadka wasiirku wasiir Hindi aad iyo aad tacab badan bay gelisay in xaruntan caafimaadka la helo. Iyada xafiiska runtii baahidan soo gudbisay kuna dabagashay. Waxaan isagana u mahad celinaynaa mas-uulka Soomaaliland iyo Soomaaliya hay'adda Qadar Charity Cabdinuur Xaaji Cali Mursal oo aad uga jawaabay baahidaasi degdeg ah oo qiimeynteeda jawaabay mas-uulka qaybta mashaariicda Cismaan Ibraahim Muuse. Isagana sidoo kale waa hawshaas uu socdaa halkan u marayaa, waana sidaa laga dhawaajiyey, waynu dhagax dhigaynaa, waynu dhisaynaa, waynuna qalabaynaynaa insha allahu tacaala. Kadib waxaan aada ugu faraxsannahay anigoo ku hadlayo magaca Qadar Charity
qaybta mashaariicda daba in maanta aan kasoo qayb galna xarunta caafimaad oo la dhagax dhigaaya oo juhdiga ugu badan iyo abaabulku ay leedahay hogaaminaysay annagoo ka jawaabayna arrintaas maanta waxaan sidnaa xarun caafimaad oo MCH oo loogu talagalay in ay wax ka qabato baahida caafimaad ee hooyadii oo dhallaanka. Gudoomiyaha degmada War Idaad Cabdiqani Gaas, isduwaha caafimaadka Saraar Muuse Abakar iyo wasiirka wasaaradda shaqo gelinta Marwahin Dagaane ayaa iyana si weyn ugu mahadnaqay hay'adda Gadar Charity oo xaruntuna caafimaad ka hirgelinaysa degmada War Idaad. Waxay sheegeen inay baahi weyn u qabeen dadweynuhu. Gadar Charity saraakiisha socda Ismaan Ibraahim iyo Cabdiftaax Mire oo inoo wada maanta mashruucan dhagax dhiga ama MCHka inoogu caawiyo inoo wada socodka iyaga lafta. MCHkaas oo inaga dabuuni doono baahi aad u fara badan oo deegaanka jirta, oogaanu aaminsanahay inuu degmada iyo waxa tuulo ku xeeran oo dhan inuu kaafiyo doono baahi badan oo ma loo qaban jiray gobollada kalena inuu inaga dabuuni doono. Hay-addu waxay inagu ballanqaaday inay MCHka inoo dhisto inoonana qalabayso. Ka wasaarad ahaan anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, boolasiga iyo siyaasadda uu yaalana ku dhaqmaya ama adeegsanaya, waxaanu ballan qaadaynaa insha allah biinillahi alkariim marka qoladaasi ay dhisto ee qalabayso inaanu anaguna shaqaalaha iyo dawada iyo waxlaal wixii loo baahan yahay ee kale. Hay-adda Qadar Charity gaar ahaan isku xidhaha ama mas-uulka mashruuca ugu qaabilsan ee Soomaaliya iyo Somaliland, mudane Cabdinuur oo ahaa qofkii aan kala kulmay arrintan iyada ah, iyadoo ay fududeynayeen xafiiska Somaliland ee magaalada madaxda Hargeysa mudane Cabdifataax Mire iyagoo ay fududeynayaan oo amana kulmiyeen. Maaha mashruucan oo keliya inaanu ku kulanay, waxay gacanta ku hayaan agoomo tiro badan oo dhowrkun gaaraya oo reer Soomaaliland, sidoo kale waxay naga caawiyaan danyarta gaar ahaan waqtiyada ciidaha iyo rabadaanada. Waqtiyada annagoo ku kulanay muddo yar aan xilka hayay ayaan waxaan ka codsaday in ay ii sameeyaan ama noo dhisaan MCH hooyadiyo dhallaanku leedahay muhiimaddeedu tahay, oo ah degmada War Idaad oo runtii dad badan oo 4500 ka badani ay ku nool yihiin. Mar labaad waxaan leeyahay Qadar Charity, Soomaaliland way idiin baahan tahay. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco. Saraakiil sare oo ka tirsan waaxda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda ee waddanka Kenya ayaa haatan ku sugan dalka Jamhuuriyadda Djibouti. Waxaa halkaasi wadahadal ay kula yeesheen dhiggooda waddanka Djibouti. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa warbixintan inoo haya. Kulankan howlada lagu qabto dhalka caalamiga Kambiski ayaa waxa uu qayb ka yahay iskaashiga u dhexeeya Djibouti iyo Kenya, kadib markuu soo gaaray Jamhuuriyadda Djibouti wafdi hor kacayo xogeyaha guud ee wasaaradda warfaafinta teknolojiyadda ee waddankaasi Kenya. Furitaankii shirkan waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha guud ee wasaaradda war isgaarsiinta Djibouti Axmed Yuusuf Cilmi, agaasimaha guud ee shirkadda Djibouti Telecom, Injineer Maxamed Casawi Buux, qaar ka mid a mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee shirkadda Djibouti Telecom iyo dhiggooga waddanka Kenya. Madaxa wafdiga waddankaasi Kenya ahna agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta ee dalkaasi Kenya, Jerome Oshonko, oo wareysi gaara CTV-ga caalamiga Universal, waxa uu soo dhaweeyey iskaashiga cusub ee labada dal. Geestiisa agaasimaha guud ee shirkadda Djibouti Telecom, Injineer Maxamed Casawi Buux, oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, waxa uu ka warbixiyey ujeedka kulanka labada geesoodka ee Djibouti iyo Kenya iyo mashaariicda horumarka waaxda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Djibouti. Waxaana uu yidhi, maanta dalka Kenya walaalihii nishaarkeena horumar bay gaareen. Waxay u baahan yihiin horumarkaas si ay u sii xoojiyaan capacity iyo internet. Waxay u baahan yihiin halkan ku haynaa 7 xaligu aan kana sanan haynaa oo la kidda kun dalna xaligii kale regionalka ay deer oo de xarkahan sii qaadaya oo ka dejin doona Mombasa. Xiliga faa'iidada bay arkeen sida bay nuugu yimaadeen si aan u wada shaqeyno, aan de qiimihii ka shaqeysano iyo wixiyada baahidoodiina aan ogaano si aan u sino proposalka ugu habboon xagga tekniyaha iyo xagga loo qiimaha. Waa agaasi maxaa la filan karaa inuu kasoo baxo kulamada labada cisho ugu weyn? Anaku waxaan dowladda rajeynaya horta inaan capacity weyn aan ka iibin karno dalka Kenya xaliga deer, waayo de iyakaaba muujooyo wal maanta xarig umaan haysanaa ka taga Mombasa ilaa iyo fujaran dadu xalig kale oo labaad
redundancy ama redundant waxaan yiraahdaa haddii midigu aad dhammaato laga baxaa la doonayo ama dalku inuu xayirmo ma ta kale waxaan doonayaa inaan yekada ku nidaamno oo ku nidaamno partner aan noqono haddii tan partenariya strategic iskaashiga oo maanta adduunka soo socda markaad aragtiin horta Afrika iyadoo isku tiirsata oo wax la qabsata oo mashiiga bixi karta maanta waxyaabahan adduunka ka socday ama shaanaj ahaan ama diifiyahan ama wajo ahaan in Afrika waxaa midowda ay regional integration kiina dalal cusub geliso ay iyaku iyadu wixii ay wada qabsan lahayd siday u kala faa'iideysan lahayd fulin shaqo qabataa oo muhiim ah in la tahay haddu taana diyaar buu yahay inaan partnariyaga haddu ilaahay raaho samayn karo waxa ugu dambeyn in waxaan ognahay inaad dhawaan dhaqaajiseen 4G Djibouti maxay mashruucyada ugu waaweyn ee ni yaala ajendaha 2019ka dhulka uu soo gaajay walaal la socda ee fiber to the home kuna socdaan fi berda gudaha dadkeenu mashruuca kaynka asna halka fixka ama waxaan ilaahno IMS tan la tinjiga cusub ee kooda nan telefoonada fixku isna waan dhameystirnaa duu la yiraahdo oo xilliga aad ay salti mahayn video salban ma kadib magalis duulna adigu mashruucyada ay waxay ka nacan yihiin qaybki yihiin ama ka sal qaateen waxaan ilaahno ku concept de Djibouti collecté nacan dal isku xiriirsan sadaal kooftiga ka soo wada kaasa Kenya ayaa waxa uu qayb ka yahay iskaashiga Djibouti iyo Kenya iyo jamhuuriyadda Djibouti ku jirto inay kor u qaado adeega dhinaca waaxda wasgarsiinta ee jamhuuriyadda Djibouti Hussein Umar TV Universal Djibouti maamulka boqortooyada Saudi Arabia ayaa oodo ka qaaday oo xabsiga ka sii daayay nin kamid ragga maalqabeenada ahaa iyo siyaasiyintii hore ee muddo 14 bilood ku xidhxidhnaa dalka boqortooyada Saudiiga ninkaasi waxa weeye ninka bilyaneerka ee ugu taajirsan dalka Ethiopia ee loo yaqaan Maxamed Hussein Al-Amudi arintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii dalka Saudi Arabia loo soo jeediyay dhaleecayno xoog leh oo ku saabsan heerka ay ka joogaan xuquuqda aadamaha Mr. Al-Amudi ayaa mar waxa lagu tilmaami jiray inuu yahay ninka ugu taajirsan ama ugu hodansan ee dalka Ethiopia isla markaasna ninka labaad ee Saudiiga ee ugu taajirsan waddankaasi siidaynta maalqabeenkan Al-Amudi ayaa waxa ay ka dambeysay markii toddobaadkii hore iyagana xabsiga laga sii daayay dhowr ka mid ahaa ragga baac mushtarka ah ee waaweyn ee ku xidhnaa waddanka Saudi Arabia arrimahan ayaa waxa ay dhacayaan iyadoo dalka Saudiiga cambaareyn weyni ay uga timid dilkii ninkii saxafiga ahaa Jamal Khashoqi oo lagu dilay magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga telefishinka dowladda Ethiopia ayaa markii ugu horeysay ka waramay siidaynta Al-Amudi markii dambena waxaa xaqiijiyay in guriga qoyskiisa ee magaalada Jidda uu ku soo laabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa isaguna xaqiijiyay in la soo daayay Al-Amudi waxaana uu sheegay inuu amuurta Al-Amudi la soo qaaday amiir kale dhalka boqortooyada Saudiiga Maxamed mar uu gaaray magaalada Riyadh bishii May aynu ka soo gudubnay ninkan maalqabeenka ah ee Saudiiga ee Al-Amudi oo da'diisa lagu qiyaasay ilaa 27 jir ayaa waxa la sheegay inuu haysto balaayiin dollar waxaana maalgelin xoog leh uu ku sameeyay waaxda macdanta ee dalka Ethiopia isagoo waddankaasi ku dhashay waxa isla markaasi uu maalgeliyay oo kale warshadaha lagu sifeeyo shidaalka ee waddanka Morocco iyo waliba dalka Sweden waxaana lagu qiyaasaa hantidiisu inay tahay ilaa 10 bilyan oo dollar iyadoo amuurtaasi la sheegay sanadku markuu ahaa 2016kii qaar ka mid ah ragga kale ee Saudiiga ee maalqabeenada ee la sii daayay ayaa waxa la sheegayaa in siidayntoodu ay timid kadib markii ay bixiyeen lacaga dowladdu ay ka doonaysay oo loo raacay dowladda Saudiiga ayaa waxay doonaysay in raggaasi laga soo celiyo lacago lagu tilmaamay in hab musuqmaasuqa ay ku helaan oo ka badnaa ilaa 100 milyan oo dollar qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamka oo idin kala socoteen telefishinka Universal Studio ayaa magaalada Hargeysa anigoo Cabdisalaam Hereri ayaa idinla socodsiinaya warkan warka xigeenteenu ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo aniga iyo asxaabtayduba waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.